Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka ayaa maanta laga xusay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Munaasabadan oo soo qabanqaabiyay Kalastarka Naafada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay xarunta IDB Center ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan lagu xusay Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka ka hadlay kasoo qaybgalayaashii ka soo qaybgalay munaasabadan lagu xusay Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka. waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay maalinta xuquuqul insaanka 10 December iyadoo 71 sano ay kasoo wareegatay 10 December waana 70 iyo guuradii kasoo wareegatay maalinka qaramada midoobay ee saxiixday xuquuqul insaanka. waxaan doorayaa baaq maxay ahayd xuquuqul insaanka inay hoos u fiiriso gabdhaha naafada iyo ilmaha naafada ah ay ogaato waxyaabaha ay ku sugan yihiin oo u bandhigto adduunka sida macnaheedu ay maaragtay ay tacadiga haysta gabdhaha naafada guryaha waxba baran karin oo aanan socon karin